waayahay cashirkeeni ahaa tables waan ka soo gudubnay markaan waxaan ka hadlaynaa insha Allah waxaan galaynaa forms in HTML form sidiisa wuxuu sameeyaa wuxuu mas'uul ka yahay data collection inuu sameeyo inuu wax soo aruuriyo macnaha hadda daan fiirino macnaha new tab hadaan dhahno google.com waxa ugu horeysa soo baxaya form waay macnaha oo marka searchigana u jeed waa form wuxuu aruurinaa data collection kaas uu sameeynaa macnaha marka form markii la joogo aw dawaakana waa form waa macnaha form oo input tabkiisu yahay search waay marka form wuxuu sameeynaa sidiisa data collection inuu ugu aruuriyo marka formkiisa iyo qaabkiisa iyo qaabka loo abuuro aan galeyna insha Allah marka waxaan leeyahay new file aan leeyahay new file markaan dhaho save as waxaan ku save gareynaa waxaan leeyahay forms.html aan leeyahay kadib waxaan leeyahay save markaan dhaho kadib waxaan soo furanaa html5 declaration waxaan leeyahay forms in html so marka waa kana baadiga dabcan waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale waxaan abuuranaa registration form abuuranaa macnaha so markii form la abuuranayo tag form al furaa tag form iyo kadib tag xiran intan gudaha waxa ku jira waxa formka macnaha so marka hadda wax action wax method waxba masiir waay waxaas waxa markii oo maxay ahayd server side la programinayo oo lagu xiraa loogu talagalay marka waxaan leeyahay marka label waxa waaye maxay ahayd label waxa waaye elementiga uu qeexa macnaha so marka label waxaan leeyahay name marka meeshana labelka marka attribute wuxuu leeyahay for attribute kaas uu leeyahay macnaha attribute for wuxuu qabtaa input tab ka magaciisa oo input tab waxa waaye elementiga hadda kadib aan abuur doono oo sheegay in wax la geliyo oo wax lagu qoro so marka input tab ka elementigiisa iyo labelka isku magac ka dhigaa macnaha isku xiraa hadhow marka labelka declaracy input kaas aan kala gelisiyaa tusaalahan oo kale hadda waan arkaynaa insha Allah for ka hadda daan dhahno name hadaan dhahno inta aan labelka aan dr aan dhahno dabcan dr kan waxa ka wada macnaha labelka markuu inuu soo jiyo so marka meeshaan waxa abuuranaa input tab waxaan leeyahay text input tab text name kiisa waxaan siinaa name marka meeshaan marka waxaan ku daraa id ga marka waxaan siinaa qiimaha uu maxay ahayd value-gu ku jiro forka oo labelka aan siinaa macnaha isku magacaan ka dhigaa name so marka id gan waa name forkan waa name marka waxa dhacaysa marka in labelka markii kaliya la siiyo oo input tab-kan oo kaliya oo asigan highlight san hadda dan save aan dhaho ku laabto dabcan url-kayga aan ku laabto intaan soo galayo waxaan leeyahay forms.html intaas da click siiyo marka hadda labelkayga waa kana name ismay dabcan labelkayga waa kana name ismay hadda marka labelka name hadda click siiyo fiiri input tab-kan highlight san intaas waxa isku xir id gan name id gan hadda aan ka tirtiro hadda dan fiiri save dhaho aan refresh aan dhaho id muhiimadiisa idin tusina macnaha oo forkan la socdo hadda fiiri labelka da click siiyo waxba ma dhacay macnaha so marka inay forka iyo isku magac ahaadaan macnaha markii si click loo siiyo qaabka socda marka input tab text waxa waaye text box ay keentaa macnaha browser ku soo raadinaysa input tab text name equal name dabcan kan waxa loo baahay markii server side lagu xiraayo hadda ma loo baahna bas iska qorayna id gan waxa fog marka da save aan ku laabto browser kan refresh aan had marka labelka dan ku dhufto xalkaas inuu haalad igraysan marka qaabkaas ara insha Allah inuu saas highlight noqdo marka meeshaan hoos imaana waxaan leeyahay laba tag oo dr furana dr tag kale dr furana marka intaana soo koobiyena marka okay intaana soo koobiyena copy control c aan leeyahay hoos u daga control v control v inta marka waxaan siinaa name waa soomahan inta waxaan siinaa label for waxaan dhahaa email inta waxaa leeyahay marka inta waxaa leeyahay email so marka html5 waxyaabaha ku fiican waxa kamid ah input tab waxa wadataa email hadhow marka qofka soo email syntax-kiisa soo gelinin soo gelinin ma laga aqbalay macnaha input tab email aan leenahay name kan waxaan siinaa email
ID ga soo isku lahaado label waxaan siinaynaa email. So label kan kale asigana waxaan siinaynaa email waxaan ugu dhigay markii table soo abuurin phone Soma inta waxaan dhigana marka phone on. So input tab dabcan number waa sii karaa balse waxa number hadda daasi tiro loo rabo bas waxa number u siin waxay tahay mar waxa laga yaabaa in xarfo oo maxay ahayd waxaas inuu ku jiraan macnaha marka number waa ka dhaaf waxa iska siinaa bas number daado tiro loo igarawana meeshaan name ay ku qoran tahay waxaan leeyahay phone ID ga waxaan leeyahay phone. So marka inta haddaan save dhaho aan ku laabto aan refresh dhaho waxaa arkaysaa inaan name iyo email iyo phone intaba aan samaystay marka phoneka asas u diyaarsado wili waan sii socdaa labelka isoo koobiyay wili codes ideh meeshaan taas ku dheh inta waxaan rabaa marka inaan dhaho password inaan dhaho marka label 4 kan waxaan leeyahay password input tab ka markii HTML5 aad attribute kan waxaan leeyahay password hadhow marka muxuu sameynaa in uu qariyo input tab wax ku qoraa uu qariyo name inta waxaan siinaa password dabcan ID ga waxaan siinaa password. So marka hadda dan save aan refresh aan dhaho aan ku laabto dabcan so label kama bedelin labelka aan bedelaa idi phone uu yahay adiga bas save aan leeyahay hadda dan ku laabto waa kana macnaha marka hadda wax ku qoro qarina waxa qariskaas waxa waaye wax kale ma aha password. So marka waxaan rabaa location inaa shay location marka waxa uu isticmaalaa select aan isticmaalaa macnaha waxaan leeyahay select aan waxaan leeyahay label horta waxa furaa labels aan u sheego waxa aan furo aan u sheego marka waxaan leeyahay label aan leeyahay label marka kadib waxaan leeyahay location aan leeyahay location marka kadib dabcan sida aan hore soo yeelay BR leeyahay kadib waxaan leeyahay waxaan furanaa select aan furanaa dabcan select marka furto select marka name waxaan leeyahay location ale macna magacaas ay wadaagaan location hadhow marka u doorto saas u xaray markii server saddex ku xiraan marka select waxa wax ku keenaa waxay tahay option wax ku keenaa macna option ka marka waxa si kartaa value dabcan value ma muuqanayo oo waxa ku qoraysan waxa bas inta iska sheego waayo waxa leeyahay bn marka inta waxaan ku qoraa marka banaadir. So marka la option furana option ka marka waxa list go siinaa waxaan leeyahay value waxaan leeyahay shabeelada hoose meesha marka option ka meesha marka inta waxa ku qoraa waxaan leeyahay shabeelaha hoose. So marka option kala furana okay option kala marka furto kadib waxaan leeyahay value shabeelaha dhexe macnaha. So marka inta waxaan leeyahay shabeelaha dhexe. So waayahay shabeelaha dhexe. So marka options ka duwan dhimay hadda aan save aan dhaho aan u laabto waa kana macna location ka. So marka intaana ay u guran macna shabeelada hoose iyo shabeelaha dhexe meesha location ku jirada kuwan sample ahaan u soo gashtay macnaha sample ahaan hadda kuwan soo gashtay. So marka selecting waa kana marka hadda aan refresh aan dhaho dabcan marwal location loo iya marka haddii aan rabo macna inuu mid default ahaan oo u doorto tusaalahan oo kale shabeelaha dhexe oo kale oo dabcan shabeelaha dhexe oo aan ka soo jeedo kale haddii rabo inaad default ahaan u doorto meeshan waxaan leeyahay intaan option ka aan xirin waxaan leeyahay selected markaan dhaho haddaan save aan dhaho refresh aan dhaho waxa u jeedaa mar walbo aan refresh aan dhaho shabeelaha dhexe ayaa saas u doormaayo marka select box ka asigan formkiis waa intaas waayahay select box waa intaas marka laba br aan leeyahay soo jabo marka
meeshan hadda waxaa leeyahay label kala furana marka waxaa radio box inaan fiiriyo in waxaa leeyahay dabcan gender sidaas aan leeyahay macnaha gender aan leeyahay marka inta waxaa leeyahay br marka aad kadib waxaa leeyahay input tab marka waxaan ka dhigaa radio waa macnaha okay input tab waa radio name kiisu waxa waaye gender value marka aan ku qoraa inkastoo value hadda soo bixin balse iska qoraa value waxa waa male marka intaan ku qoraa marka male okay kana soo daawacmaa male so marka haddii hadan enter aan dhaho waxaa leeyahay hadana input tab waxaa leeyahay radio ha ahaado name kiisu waxaa leeyahay gender value kiisu waxaa leeyahay gender marka meeshan sorry values waxaa leeyahay female hadhow markii oo server side language programming ku xirto kale magacan gender aad dis ku xariiso macnaha wax mar walba uu noqdo marka ama male ha noqdo ama female marka value female inta marka waxaan ku qoraa inta waxaan leeyahay female marka dadaan save dhaho awlaabta browserkayga and refresh aan dhaho waa kana macnaha gender male iyo female marka haddaan rabo inuu mid automatic u doorto ahaan female kale haddaan rabo in automatic u doorto waxaan leeyahay jacket saas aan leeyahay macnaha okay jacket aan leeyahay dan save dhaho haddaan u laabto browserkayga aan refresh aan dhaho saa ujeedid mar walba refresh aan dhaho saa ujeedid female automatic ahaan ii dooran marka asigana radioga waa intaas so marka input tab radioga waa intaas marka waan soo deganaa laba mara br tag br furanaa br kala leeyahay marka waxa kaloo asayna input tab kamid oo selectables oo kamid jackbox marka jackbox asagana haddaan fiirinayna insha Allah so marka dabcan radio iyo jackbox dabcan isku mid balse kala duwan yihiin radio waa single option macnaha inuu qofka oo hal mid doorto balse jackbox waxa multiple option macnaha waxyaabo badan inuu doorto marka inta waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay interest macnaha dabcan waxyaabaha uu daneeyo waxiisayaan leeyahay marka waxaan leeyahay br aan leeyahay br marka kadib waxaan furanaa input tab marka waxaan leeyahay jackbox meesha kii hadaali oo radio box ku radio kan waxaa leeyahay input tab equal jackbox aan leeyahay name kiisa waxaan dhahaa interest si hadhowda hadii oo server side language php oo kale dan ku xiro oo mar walba name kan u xaro macnaha wixii la doonto marka interest iska leeyahay dabcan meeshan name kale ay ku jirto malahan kadib waxaan leeyahay value gan waxaan leeyahay wix aan rabo inaan ku qoro tusaale ahaan oo kale maxaan dhahaa waxaan leeyahay sports sorry meesha aan ku qoro xagee waa dowlka waxaan leeyahay sports inta marka waxaan ku qoraa sports soo kale input tab jackbox input tab jackbox name kiisu waxa waaye interest and value waxa waaye aan dhihi karnaa movies meeshaan waxaa leeyahay movies so marka طبعا input tab jackbox waa shay name value movies haddana input tab saddexaad aan abuuranaa multiple option kana idinku saarabaan input tab waxaan leeyahay jackbox markaan dhaho name ko waxaan siinaa name ko waxaan dhahaa sports waan soo sheegay sidoo kale movies waan soo sheegay waxaan kaloo dhahaa nameka reading books iska qoraa maya namekan waxaan ka wadaa nameka oo ay ka sameeyeen interest marka waxaan leeyahay interest aan leeyahay interest aan leeyahay marka value ga waxaan siinaa reading books so marka meeshan waxaan leeyahay reading books haddan save dhaho ulaabta browserkayga jackbox waa kana macnaha interestiga sports movies iyo reading books marka waa wax badan marka isku dooran kartaa single option ma macnaha soo jeed saddexdood waa dooran kartaa daartana waa ka reeb kartaa sidoo kale haddaan rabno in aan mid oo automatic noo doornaado
haddii aan rabno macnaha mid automatic inuu noo danaado sidoo kale reading books oo kale haddii aan rabno inuu automatic noo danaado waxaan leeyahay jacket aan leeyahay haddii aan save dhaho aan ulaabto browserka aan refresh aan dhaho waa kana saa ujeed mar walba waxaa jeeg noo saarnaa reading books xitaa haddaan refresh aan waxyaabo kale aan qabto marka radio bookska iyo jack bookska waa intaas macnaha radio bookska waa single option uu ku siinaa jack bookska wuxuu ku siinaa multiple option inaa kala doorato so marka waa kana jack bookska waan samaystay marka waxaan leeyahay laba br aan furanaa waxaan leeyahay br kana leeyahay kadib dabcan hadda formkayga waa soo xiraa intan hadda registration form waa aan samaystay oo qofka locationka nameka passwordka wax dhan uu ku sheegayo marka waxaan leeyahay input tabkayga ugu dambeeyo asiga dabcan label ma u baahno waxaan leeyahay submit wuxuu sameynaa macnaha button oo keena macnaha button oo kusoo diraa oo soo rodhin gareena namekiisa waxaan iska dhahaa save okay namekiisa waxaan leeyahay save value oo ay wax kusoo qormayaan macnaha input marka value waxaan leeyahay save record value waa intaas hadda daan u laabano browserkeena aan refresh aan dhahno waa kana input tabkaas aan ugu jiro macnaha save record marka intaan waa registration form aan kusoo baranay qaabka formka loo abuuray marka waxyaabo kale oo formka leeyahay way jiraan oo way jirta aan dhaho oo lagu qurxiyo oo waxaa kamid waxyaabaha uu formka leeyahay waxa loo yaqaano field sidoo kale field wuxuu sheegaa macnaha field set formka wuxuu sameynaa iyo highlight gareena inta aad u rabtid inaad si gaar ah u isticmaashid ama asiga dhan waa gashay kartaa marka dadaan intana taagis aan xirno save dhahno aan u laabano refresh aan dhahno saa ujeedid field set kana noo gashay marka field set ka hadda waa gashan yahay dabcan field set ciwaankiisa waxaa lagu sheegaa legend yaa lagu sheegaa marka meeshaan waxaan leeyahay meeshaan oo field set process meeshaan waxaan leeyahay waxaan ka furinaa tag oo legend yaa ka furinaa marka waxaan leeyahay aan account info iyo aan save dhaho ulaabto browserkayga aan refresh aan dhaho saa ujeedid account info intaana noo soo baxday marka yaa jamaaca cashirkeeni ahaa formka aan kaga hadlaynay formska in html-ka intaas ayaa ku keenayna insha Allah waxaan kusoo baranay registration form sida loo abuuro textbooksyada iyo sida loo keeno emailkan iyo sida loo keeno iyo maxay ahaydeen passwordka iyo jack bookska radio bookska iyo buttonka waxaan dhan sida loo keeno kusoo fahamnay marka waa intaas cashirkeeni insha Allah